waxa la yiri dalkan horta wuxuu soo maray marxalado aad u kala duwan. Haddaan u malayno hadda inay xabado dhacayaan, mar waxaa jirtay Maka Mukarrama aysan baabuurta marin. Xaaladaha soo maray iyo dilka iyo dhibaatadan soo marnay oo annaga gacmaheena isku geysanay, ma aha hadda baarlamaanka inay xildhibaanadii ay sheegaan waxa maanta jira. Maanta way ka wanaagsan tahay shalay. Waxaan aad uga xumahay annagoo xildhibaano qaran ah inaan shacabkeenni kicinno oo aan waxaan jirin u sheegno oo aan rabno dalka inuu kaco oo dagaal iyo dhibaato laga sameeyo. Waxaan leeyahay shacabka wanaagsan ee degan magaalada Muqdisho, waxaad ku jirteen dhibaato fara badan awal, maantana haddii Ilaahay yiraahdo gacan bir ayaa looga qabanayaa dadka laynaya dadka. Waxaad og tihiin xildhibaanada qaarkood ee maanta halkan ka hadlay inay horey u sheegteen inay xisbiyeyiin, xisbiyaan nahay ayay yidhaahdeen. Nin xisbi sheegtay miyuu rabaa dowladda tan? Miyuu rabaa nabad inay jirto? Miyuu rabaa wax wanaagsan inuu sheego? Waa maya shacab yahow, yaan laydiin sheegin been. Nin dantiisa raba inuu wax ku qabsado yuusan meel cidlaa idinkaga tegin. Wallaahi waxaan ogahay oo billaahi ogahay inay habeenkii kuligood telefoonno dirsadaan ee leeyihiin intaasaa idin u baahanayna siiya. Hadda shacabow, awalba dukaamadiinna waa idin furnaayeen, waxbaad gadgadan jirteen. Laba sano ka hor daaraha dhaadheer ee xamar ku yaalla ma ay dhisneen badankood. Maantase nin walba oo tabartiisu ay tahay inuu wax dhisto daarihii buu dhisay. Dalka waxaa la rabaa in laga wada shaqeeyo dhammaanteen. Haddii laakiin laydinku cabbiro canshuur baa laydinka qaada, canshuur haddaan la qaadin dalka dowladda xagee lacag ka keenaysaa? Canshuurta waa la qaadayaa, idinkaa wax laydinkugu qabanayaa, dalka idinku soo duulay baa wax laga qabanayaa. Laakiin haddii la yiraahdo dalka canshuur yaa laga qaaday, ninka dhahay muxuu idin hayaa? Hoteel buu degan yahay ama guri buu degan yahay? Waa ladan yahay. Xildhibaanka sheegaya dadka inuu kiciyo waa nin ladan, berina boorsadiisu qaadanaya. Marka waxaa la rabaa in aad dadka u kala fiirsataan. Xildhibaan xisbi ku jiro oo aan dalkiisa u tiraynin oo meel kale u cabdahay yuu been idin sheegay. Waxaa la rabaa adduunka ma ka dhicin intaa halkan lasoo istaago ummaddii masaakiinteeda iska shaqaysanaysay. Dad baa la dilay, waa la dhaawacay, waa la yeelay dhaawac, waa jiraa dhibaato, way jirtaa. Laakiin sidee uga baxnaa ayaa lagu xisaabtamaa. Hadda waaba tiranaynaa 7 qofood aan leenahay, kumaan kun baa naga dhimatay. Soomaali horey u dhammaatay, gacanteennaan qori isugu qaadanay. Ciidankan amniga hadda Ilaahay noo keenay ee Amison ayaa nagu dhex jiray, managaas dayn lahayn, waysna qaanaay sima aynaan dayn lahayn. War haddii maanta sharci iyo shuruuc la keenay oo dastuurkii iyo dhaqankii lagu dhaqmaayo oo madax ay inoo joogto aan adeecno, oo subaxii raadiyo Muqdisho waxaan ka rabaa iyo Somali National TV horta qur-aanka inay ku furaan, kabacdii dadka ay wacdiyaan, aada u wacdiyaan, inta heese la soo ordayaan. Dadka ha la wacdiyo, ha loo sheego in Ilaahay laga baqo, ha loo sheego in iimaankooda yaa Ilaahay inuu sugo. Laakiin nin wax doonaya ama wasiir raba ama lacag raba ama wax raba in adeerkay shaqo ii geen, shacabka iyo dowladda kuma shaqaynaysaan. Waana ogna, waana isnaqaanaa anaga. Marka mudane guddoomiye, xildhibaanka halkan soo istaagay, xildhibaankii wax yirina ma aha, kala yirina ma aha, inaad adigana uga jawaabtay guddoomiyeyga sharafta loo ma ahayn. Laba xildhibaan baa waxasiir ama xildhibaan baa wax yiri wasiir ah isaga inuu yimaado ama ay kan kale uu yimaado dacwoode ahayd. Laakiin xildhibaan kale intuu yimaado inuu dhexdhexaadiyo adoo dhexdhexaad noo ah ma ahayn. Marka waxaan leeyahay shacabkayga Muqdisho ku nool, Soomaaliya waa la wada leeyahay banaadir, magaalo madaxda waa wada leenahay, aan ka wada shaqayno. Haddaynan annaga ka shaqaynin, qof ka shaqaynaya ma leh.
أمني جوا حال جرب أمريكا صحافة ده على جسار عيب معها هذا كوران توري ركك كأني إمبي موشن ككأني وأنا على جسار دور كيوري تدك هذا قيلنا يا وزير هاي وأكوي ده يا صحافة ده على جسار هبلي هبلي هبل عندي ذكرنا وأنا صار صار كرنا صحافة ده سوى الله مرك ما أنت نوافي أنا برين مفي أني وحلو شقينا يا ما مرك صحافة ده لين يرضى يركاو ما أنت يهرف تاجن إذن كذلك إسكاله ذلك وحال ربا وحو ناكسن الشيطان أو إلهي لقى بقو نيك وحق جايستي ما أنت فيسبوك عن كاركين هذا نين إذن أداو عن أرقني نين بچات لنا والدين سيوح كل أين أنك حاضر ما نانين وكتا سيينينا وحال لوحي دعي وغيري ما أنت دعي لكن سيوح كل أين ليرا لكن أمنيك أوحي لسافسي أمنيك هل كان هل كانوا een halkaan lagu magacaabo waxa shaqeynaynu waa madaxweynaha hooshiisa inaan faragashanana waa qalad marka dalka waxa waxaan jecelna anaga sideena mucaaradkan jecelna aniga mucaaradan soo aan jir dadku taxawada saasi iga dabayaa jirta marka waxa la idin ka rabaa inaad hadalka saxaafada aad igeynaan jeclaan qof wax si wax u gala u doonaaya anigu waxaan warkay ku soo koobayaa dalka nin kasto Soomaaliyeed ama gabar kasto Soomaaliyeed ayada iska leh wanaaga anaga la rabaa kulli inaan ka shaqeyno waxaan dhilaa baarlamaanka soo socda kulli gabdhaha laga dhigo aan dhilaa maxaa yeelay dhe waxa mucaarada oo dhibaatooda wada waa rag marka rag waxa leenahay inta idinku filan waa haysataan qof walba waqtigiisa ha sugto waxaan ka codsanayaa dhamaan gudoomiyaha dadka wax badan ay hadlayeen ikaas marka waxa laga rabaa qof walba oo Soomaaliyeed inuu amniga ka shaqeeyo waxaan rabnaa inaan gacanta isqabsano waxaan rabnaa qof walba oo guriga deganana guriga aan deganahay dhalinyaro badan oo xaafadeeda jooga wada sheekaysanaa waxaan ka sheekaysanaa amniga marka xildhibaanada wanaaga wada saasi wada shaqeeyaan kuwa xumaanta wadana lacag bay dhalinyarada siiyaan yiraahdaan dhibaato samee oo tuuri ay magaalada waana iska warqabnaa waa isognaa magaalada waa wada deganaa wasiiradana wasiirada xor bay u leeyihiin codkooda markii halkan joogaan golaha joogaan waa xildhibaano su'aalana way weydiin karaan dadka wayna ka jawaabi karaan marka nagmadana gudoomiye wasiirada annaga awlna waa waxa kaliya u furan inuu noqdo xildhibaanku waa wasiir wasiirnimada lagu caboriyo raali laga noqon maayo marka haddii ilaahay yiraahdo waxaan shacabkayga wanaagsan ka codsanayaa ee magaalada muqdisho muqdisho hadday baaba'do soomaaliyo dhan waa baaba'day muqdisho ha loo hiiliyo dadkeedana ha isku hiiliyaan gaar ahaan dhalinyarada soomaaliyeed ha u hiiliyaan siyaasi si qalda wax u sheegaya yuusan beentiisa qaadanin asaga idinku danaysanayo birin albaabku ka soo xiranaya marka waxaa idinka codsanayaa dhalinyarada soomaaliyeedo aan isku hiilino xildhibaanada waa u tegi kartaan su'aalo weydiiya albaabadeedu waa idin furiyiin aan ka wada shaqeyno amniga maxaan ka helayaa maanta haddaa iraahdo amni amni mucaaradada waan soo ahaan jir weligeen amni kama sheekeyn wallaxaana qabdana waxaa la qabtaan la laakiin maanta wixii dhan amni haddii lagu beeskareeyo waa qalad mar walbana shuruucyo badana noo yaalla ma aha inaan amni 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 ku soo socono waa inaan annaga wada shaqeynaa oo gacanta isqabsanaa مدن قدومي أد بعض ما سنت وقتك قالي قوم نسيس هذا يا مدراني اللي بان قولي دعي دروس